tobankii Februari madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si rasmi ah magacaabay guddiga farsamada howlowka xildhibaanada baarlamaanka lamaadeed dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya yana 1 Maarso iyo si rasmi ahaan saareen jadwalka howlowka xildhibaanada baarlamaanka lamaadeed dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga geeka si rasmi ahaan dhammaystiray liiska xildhibaanada baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ku kooban 9 mudane iyona kolkii hore ahaayeen 149 xildhibaan. Geeka oo ka mid ah guddiga si rasmi ah ka dhawaaqay liiska xildhibaanada baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, walibana liiska xildhibaanada warbaahinta Koonfur Galbeed aan akhriyay guddoomiyaha guddiga farsamada howlowka xildhibaanada baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Maxamed Kero Maxameda. Maanta waxaan ku dhawaaqaynaa oo aan shaacin doonaa 95 xildhibaan oo sida dastuurka Koonfur Galbeed uu qabo, sida ay qabto waxaan ku dhahdaa dastuurka federaalka Soomaaliya, sida uu qabo habraaci ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha intaba, iyo annagoo qaadanay taladii iyo tusaaladii iyo soo xulistii ay sameeyeen golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan maanta ku dhawaaqaynaa 95 xildhibaan oo aan soo dhameystirnay. Xildhibaanada magacyadooda aan toos u galaynaa. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Nambarka 1 Cusmaan Cabdi Muuse oo Silcis ah, Cali Isaaq Cumar Geeladle, Maxamed Nuur Maxamed Geeladle, Aamine Isaaq Maxamed Geeladle, Cabdisalaan Cabdullaahi Baasaay Cormare, Ibraahim Macalin Cali Laysaan, Maxamed Ibraahim Aadan Laysaan, Maxamed Nuur Isaaq Luwaay, Xasan Ibraahim Xasan Luwaay, Doktor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilay Jiroon, Xasan Aadan Cali Jiroon, Ismaaciil Axmed Cabdullaahi Eemid, Cabdullaahi Isxaaq Macalin Wanjeel, Yuunis Cabdiraxmaan Maxamed Laysaan, Barre Aadan Cabdi Biimaal Gaadsan, Shukri Faarax Cali Luwaay, Cabdifataax Maxamed Cali Wacdaan, Muxudiin Xaaji Cadow Eyle, Aadan Maxamed Cusmaan Gawaaweyn, Yuusuf Cabdinuur Suuri Biimaal Daa'uud, Abiikar Nuur Cabdullaahi Biimaal Sacad, Mustaf Axmed Iidow Biimaal Daa'uud, Awees Xuseen Mucallim Hintire, Madkeer Mucallim Aadan Qoomaal, Maxamuud Sheekh Maaxi Yuusuf Biimaal Ismiin, Cabdifataax Cali Axmed Biimaal Ismiin, Binti Ibraahim Cali Biimaal Dabrube, Iimaan Cali Cabdi Jilible, Aadan Cali Sheekh Jilible, Mukhtaar Maxamed Aadan Ajuuraan, Irshaad Maxamed Aadan Hadame, Maxamuud Cabdi Cali Hadame, Mukhtaar Maxamuud Maxamed Hadame, Cusmaan Buule Macalin Hadame, Xasan Maxamed Cabdikariin Gasaargude, Aadan Macalin Mustaf Weelmuge, Maxamed Cali Xasan Eelaay, Bishaaro Cali Nuur Eelaay, Cabduqaadir Xasan Cabdiraxmaan Jookar Eelaay, Shamse Maxamed Yarow Reer Baraawe, Maxamed Cusmaan Xaaji Abdow Jiido, Ibraahim Cabdulle Cabdi Jiido, Ibraahim Cabdi Cabdiraxmaan Jiido, Axmed Madoobe Nuunow Dabare, Aamina Cabdixafiid Ibraahim Dabare, Cusmaan Nuur Aadan Dabare, Cabdimaalik Ibraahim Cabdulle Jajeele, Cabdalla Cali Cabdi Hellede, Cabduqaadir Ibraahim Cabdullaahi Iroole, Maxamed Xasan Maxamed Wadalaan, Xasan Cali Nuur Yalalle, Fawziya Cali Xasan Reer Dumaal, Cali Cabdullaahi Sheekh Cusmaan Begadi, Maxamed Yuusuf Xasan Begadi, Faadumo Cali Axmed Ashraaf, Saalax Sayid Cali Shariif Nuur Ashraaf, Diini Sheekh Xasan Tunni, Nasro Nuur Cali Haraaw, Mayow Mustaf Xasan Shanta Caleemo, Cabdullaahi Cabdiraxmaan Ibraahim Sheekh Algandarshe, Biibi Xaaji Buube Tunni, Qaasim Maxamed Abuukar Shanta Caleemo, Xareedo Ibraahim Xuseen Garre, Cabdullaahi Mustaf Aadan Garre, Xasan Maxamed Guudow Garwaale, Cabdifataax Cali Yuusuf Disow,
Shukri Umar Mohamed Abgal Reer Matan Mohamed Hussein Gedi Ogaden Amina Umar Abu Maalin Abajibil Saeed Ahmed Ali Umar Shanta Alemo Mohamed Nur Sheikh Adde Geledi Idris Ahmed Yaqub Geledi Mohamed Abdirahim Nur Garre Sayyid Ali Adan Hussein Armo Salmo Sheikh Hassan Abdullahi Hubeir Mukhtar Mohamed Mawlid Hubeir Abdulwahab Salad Mahmoud Yantar Hassan Abdunur Adan Albaro Yantar Abdi Hassan Abdi Maalin Weyne Sulaiman Shuaib Ali Maalin Weyne Abdulqadir Mohamed Ali Harin Ibrahim Haji Hassan Harin Abdurrahman Hashi Shirwa Haber Gidr Saad Ali Mohamed Ali Murunsade Abdullah Hassan Maalin Rera Hassan Mohamed Hussein Hassan Hawadle Ahmed Bashir Ahmed Gal Jael Mohamed Ahmed Mohamed Shaqal Jazeera Abshir Diri Noor Marihan Abdi Nasir Abdi Noor Gale Harin Usman Mohamed Garane Ogaden Ahmed Sheikh Mohamed Ogaden Nuruddin Mohamed Abdow Arab Somali Ali Said Fiqi Tunni Ahlam Umar Mohamed Labi Tobanka Kofi Shan iyo sagaashan xildhibaan oo aan muddadan ku jirnay soo xulitaankooda halkaas ayay ku egihiin oo billahi tawfiq waan maasan liiska xildhibaanada baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka rasmi ah lahan gabagabey iyo xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeed xildhibaanada ta Lahool ee ku duwanyin xildhibaanada ee bakajay dadalinyare isla mar ahaantaasi walbarade Faisal Dayose Raadiyo Television Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo.